بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن كنسو دوادا وركي دوني دو ايدين كاي مانايا حرونتا تي في جي استارو كلية هاي مقالة ذا هرقيسا وركنا وحا ايدين اخري ايساني واخدر بارود قد بدا وركينا وغطار كرونا وحا كميدا حلا بارحو غنائي كتران ديغان ذا باريغا الصومالي لان aya waxa roobab lagu doogsaday ay ka urteen degmada Boohoodle iyo deegaanka ku teetan xuduudka Soomaaliland. Waxa deeq raashina la gaarsiiyay deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer xilli abaar baan ay saameeyay deegaanadaas iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolada bariga ee Soomaaliland. xisbiga mucaaradka wadani oo ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland inay gacan ku leedahay jiritaanka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani Mareykanka oo soo jeediyay cuuma qabateyn dhanka hubka la saaro dalka Koonfurta Suudaan intaasi daawadayaal oo qodobadii warkeena ugu door karoona qodobadan iyo qodobo kale oo faafaasan baa u diyaar garoobay balse inta ka horeysa قدر هذه قبل شذا